magaalada burci xarunta gobolka togdheer waxaa ka dhacday munaasabad lagu daafurayay kaar qaybinta codbixiyayaasha gobolka togdheer taasoo bilaabmi doonta 12 bishan waxaana munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland mas-uuliyiinka socda xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda dalka mas-uuliyiinta gobolka togdheer kuwa degmada burci cuqaal iyo waxgarad kale ugu horeynba waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka togdheer فرحان علم علي iyo Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo kamid ah komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada 10 cisha ee kaar qaybinta ka socota gobolka Togdheer waxaynu halkan ku daafuri doonaa xafladda kaar qaybinta codbixiyaha oo inoo bilaabi doonta hadii la haydimo 12 bisha 6aad 2023 waxaan rabaa inaan halkan hal fariin ah u gudbiyo bulshada gobolka Togdheer fariintaas oo ah ku wajahan inay qaataan kaarka codbixinta gobolka Togdheer waxaad gelisheen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diiwaan geli lahaayeen maanta komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu idinla diyaar yahay 830 goobood oo kaar qaybineed oo ay yaalaan cod ka badan 180,000 oo cod midna waxa weeyaan waa go'aan komishanka doorashooyinka qaranku uu gaaray qofna qof kale kaarkiisa uma qaaday intaanu wadnay hawlgallada gobollada awdal iyo saaxil iyo sanaag waxaa dhacday gabadh uu mushay oo uu odageedii yimid oo uu kaarkii keenay oo yidhi gabadheedu waa mushay oo markhaatina haysto kaarkii maanaasi sababtoo ahna waxaanu ku soconnaa ama aanu ku shaqaynaa waa sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda Soomaaliland guddoomiyaha gobolka Togdheer duqa degmada burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay kaar qaybinta codbixintu iyagoo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta Soomaaliland maanta waxaan ku hadlayaa afkii saddexda xisbi baan ku hadlayay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan leeyahay dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan ha loo diyaar ha la qaato kaarka maalinta 12 bisha ee dhammaan saddexda gobol waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyay maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhamaadeen waxa ku xigana waynu garanaynaa waa doorasho annaga taa muhiim waxa uu soo siyaasadda aad baan uga shaqeynay kuwishka doorashooyinka aroon ku hadlaya afka ogaal iyo 10 urur ee cusub afkooda waxaa leeyahay kaarka ha la qaato 90,000 ee iska diiwaangeliyay gobolka Togdheer inaanu maanta sidii hagar la'aanta lahayd aynu u qaadanno kaarkeenna aan u qaadanno goboladuna waxay ku tartamayaan babaleysha insha allahu tacaala aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa kumishka doorashooyinka sida hagar la'aanta leh qiimaha leh ee shaqada u wadaan bulshada reer burco waxaan ku wacyigelinaynaa iyagoo barwaaqo ku jira ilaahay abaarti ka saaray isla markaana si wacyigashan oo wanaagsan isu diiwaangeliyey muddadii hore ee diiwaangelinta inay ku dadaalaan inaanu kaarkaasi ka beerdaroobin caasimada labaad ay gobollada qaar doonayaan inay naga qaadaan taasna waxay ku keeni karnaa inaga oo kaararkeena qaadana codbixin badanna samayna dad badanna diiwaangelina marka dadkeennu waa inaan kaararkeena caawo waxba ka noqon waa in si wanaagsan loo qaataa weliba anshaxana la ilaaliyaa waxbarashayada ugu macno badnayd halgamadii oo dhanna waxay ka bilaabmayeen Togdheer maantana weli reer Togdheer waa sidii waxaan u malaynayaa inaynan ku dardaaraynin inay kaarka qaataan gabagabadiina waxaa hadalka isu daba maray wasiirada wasaaradaha maaliyadda Sacad Cali Shiriix xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxayna dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta Soomaaliland diyaargarowgii doorashooyinka
oo aynu marayno kaadharkii isdiiwaan geliyay in la qaato oo la isku guubaabinayo maanta reer Togdheer barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalaan maanta halkan isugu nimaynaynu ku guubaabino dadkeenna intii isdiiwaan gelisay inay kaadharka qaadato siday u codayaan haddaad isdiiwaan gelisay laakiin aanad codaynin waanad kaadhkii aanad qaadanin marka dee juhdigaagu wax halbacaad ugu lisay weeye qof walba waajib baa saaran inuu codeeyo ka fadlan intiinay qaadatay kaadharka waxaan idinku boorinayaa inaa kaadhka qaadataan dabeedna aa codaysaan sidii raggii horeba u sheegay furaha dad doorashadu waa diiwaangelinta diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer waagii dhaweyd waan joognay hadday tahay axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaangelin lahaa waxaa la rabaa markaa maantana inay xoog la saaro oo shicibka qof waliba uu kaarkiisa qaato cabdicasiis xawl telefishinka somali kabel burco bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo